shirkan oo ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland iyo iskaashatada kalluumeysiga degmada Bandarbeyla ayaa looga arrinsan doonaa muddada uu socdo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta iskaashatada kalluumeysiga degmada Bandarbeyla. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka socda hay'adda Secure Fisheries, xubno ka tirsan iskaashatada kalluumeysiga degmada Bandarbeyla ayaana goobjoog ahaa shirkan. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka hadlaya khayraadka ku jira badda Puntland, gaar ahaan badda degmo xeebeedka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, oo wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland ay hadda waddo dadaallo lagu tayeynayo iskaashatadeeda kalluumeysiga. Madaxa hay'adda Secure Fisheries ee Puntland, Mustafa Maxamed, ayaa sharaxay hadafka shirkan laga leeyahay. Muhiimadda shirkuna waxa weeye inaan ka tashanno oo wada tashi ka yeelanno sidii khayraadka Ilaahayna siiyey ee badda noogu duugan aan uga wada hadli lahayn ilaashasadiisa, iyo sidii aan uga wada tashan lahayn in aynu si wanaagsan oo sustainable ah oo jiritaan fiican leh inaynu ku maamulano. Waxaynu ognahay wasaaraddu shaqooyin fiican bay wadaa, waxay ka shaqaysaa dhammaan xeebaha oo dhan, waxaana jira iskaashatooyin iyaguna sidaas oo kale ka shaqeeya xeebaha oo community-ga iyo dadka maaragtay deegaanka degan u shaqeeya. Marka mashruucan aan ka shaqeynaynay oo la yiraahdo Fisheries Co-Management oo Bandarbeyla aanu ka wadnay, wuxuu ka shaqeynayaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, ayna si mid ah u wada shaqeyn lahaayeen dadka community-gaas oo degan xeebaha, khaas ahaan degmada Bandarbeyla, iyo wasaaraddu siday maaragtay shaqo u wada qaban lahaayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, ayaa iftiimiyey ujeedka shirkan wasaaraddu ay ka leedahay, wuxuuna tilmaamay in la tayeynayo iskaashatada degmada Bandarbeyla. Mashruucan mudane wasiir wuxuu ku saabsanaa isla maamulidda khayraadka badda ee wasaaradda kalluumeysiga oo matalaysa dowladda Puntland iyo iskaashatooyinka degmooyinka iyo kalluumeysatada degmooyinka xeebaha ku teesan. Mudane wasiir, maanta waxaan u maraynaa mashruuca kani meelihii ugu dambeysay gabagabada qaybta pilot project-igii. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaanu xeebaha kalena aynu u wada gudbino haddii ilaahaydmo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay-adda Secure Fisheries iyo xubnihii wasaaradda ee ka qayb qaadanaya mashruucan inuu miro dhalo. Mashruucan run ahaantii faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ahaa dadka xeebaha jooga iyo dadka matalaya dowladda Puntland ee wasaaradda kalluumeysiga ay hormuudka u tahay qaabkii ay u maamuli lahaayeen khayraadka badda ku jira, loogana hortegi lahaa illegal fishing-ka ka jira baddeena, iyo qaabkii qashinka iyo wasakheynta loogu ridayo xeebaha loo wada ilaalin lahaa. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland, Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku hawlan tahay sidii loo dhisi lahaa iskaashatada kalluunka Puntland si dadku ay ugu baraarugaan faa'iidada kalluunku leeyahay. Mashruucu sidiisaba beyskiisu waxa weeye, sida hadda agaasime uu ka dhawaajiyey, in isku xirka la sameeyo dhinaca deegaanada iyo kalluumeysatada, iskaashatooyinka iyo wa dowladdaba ama u taagan tahay wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda. Marka la leeyahay sida haddaan ka fiirsanayay moviga management-iga oo la hagaajiya ama maamulka la hagaajiya, keliya arrintaasi kama qayb qaadanaysa oo keliya ee waxa ay improvement ku sameynaysa waxyaabo ka badan. Not only for maaragtay sustainable keliya, waxay qayb ka qaadan kartaa employment rate-ka, waxay qayb ka qaadan kartaa burcadbadeedda, waxay qayb ka qaadan kartaa falxumada dhalinyarada, waxay qayb ka qaadan kartaa jihaynta lagu jihayo dhalinyarada waxyaabaha inay dalkan kala soo baxaan khayraadka ku ceegaaga baddeenna. Waxaa xusid mudan oo aan leeyahay oo aan rabaa horta inaan bayaan caad ka jeediyo, aan ka sheego siyaasadda fadhiisa ee madaxweyne Dani oo ku aadan dhinaca horumarinta. Madaxweynuhu waxaa ka go'an sida astaantiisa ama slogankiisu ay tahay in la tayeeyo lana tiigsado horumarka dalka. Guul baan idiin rajaynayaa, shirkuna waa idiin furan yahay,
خير باندير جينا يا دبانتين جعفر معلم محمد ورباهنت الدولة ده قروا